war qoraalaha oo lagu daabacay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya inuu geeriyooday afhayeenkii xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaasi oo ku dhaawacmay sida lagu sheegay war qoraalaha oo ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qoxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Cali Dheere ayaa la sheegay inuu ka qayb galay dagaalkii deegaanka Ceel Qoxle ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen, kuwaasi oo garab ka helay kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan, isla markaana abaabulay ciidan oo kala duwan ka waday deegaanada hoosaga gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Warkan qoraalka ah ayaa lagu sheegay in Cali Dheere uu geeriyooday xadii lasoo dhaafay abaaro 4 galabnimo iyo qadar 3 daqiiqo ah, isla markaana uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa la sheegay in dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaalkii ciidanka xooga dalka iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay kula galeen deegaanka Ceel Qoxle ee gobolka Hiiraan Khamiisii lasoo dhaafay, taariikhdan ay ku beegneyd 29 Sebtembar sanadda 2022, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed isla markaana la mariyay warbaahinta ciidamada qalabka sida. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya geeriyoodasha Cali Dheere, ayaa haddana warbaahintu waxay sidoo kale tilmaamtay in ku dhawaad 80 askari oo ka tirsan kuwa Al-Shabaab dagaalkaasi lagu dilay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen taliska ciidanka in horjooge lagu magacaabo Qorgaab uu ku geeriyooday dagaalka Ceel Qoxle oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay isaga kaashadeen. Cali Dheere ayaa ka mid ahaa aasaasiyaashii Al-Shabaab, waxaana uu ahaa afhayeenka ciidamada Al-Shabaab. Waxaana jirin war rasmi ah oo ka soo baxay Al-Shabaab, kaasi oo ay ku xaqiijinayaan geerida ama nolosha Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cumar Guxurbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.